تالي وما سنتهاي سيدا ونعكسن أديك إيو سراكي شاد يوسف دويسين هالكن أو حد سيد جوكتا هما سي مرمر كقار كذا هو ما له إيران يسوب بقده وأن سحق ورسنه أو أن حساب تنه ما لنتي هالكن أنكو سوب بقدي أبريل لبي توان كهدي سيدا حسوستان سيفي عم بارو هذا لي واسحق ورسنه حق ورئيسي وحاكد الشيء إن أي شكتين دليل هجرة يصير الربوه دليل حسن الله صحه حول أكل قادني حوله أكل قادني حتى الله بس نوي وحان هل كان ما تذكر من إن حساب تنه عدي كسب بحدي حوش هذا يعد عن كسب بحن عن دبو في رنه وحد عي وحي خلدمي عن سلاع المسجد وحسي حكرنه الله بس نصوص عتنا عن سدي عارنه وحسوستا لكن وحن لقيا بين حسوستان وحن كون هذا اللي وحد إيش أكتن دبتوين كي ظروف هجرة ظروفها صديق حالينا مدو الله بس أنا ذلك إن شباب لوج حريناي أنا وحباي فرتين إن كسر بحو أنا وحباي نفرين ماشى سبحان كوكا لقادة اللي بلمو يوم كوكا لقادة اللي واحد ترى هذين إذا كان ودروف يسني هاي مددر مشهر مقادن دباتوين بدن يقبا محاكو يرا هذا رساس لآن يهب لآن ياجرته حدي انتاس الحليوه وظروفهن واجبات كينا وقدرنا هل كان مركا وحان نذكوه مدمانتا انا اسواري سنو او اسحق واري سنو انا يوحي ادنو درتين واحا ظروفهن انا انمال سارنو او يكوكا اهد مشهراتكا raashinka oo taxana ah oo aanan ahayn sida taqaanay wax talantaali ah ama bildaaf aanan ahayn oo aad noqotaan deesraakiil sugta ama ciidan suga gudahan mushaharaadkooda xuquuqdooda waqtiga loogu talagalay inay qaataan waajibaadkaas yaadna saarteen oo waxa tiraahdeen annagana waa ka soo bixinaa inaan cadowga ummadda Soomaaliyeed ka dulqaadno intaas ma xasuustaan وليبا سراكيشي مركز جوكت تلياشي مركز جوكت وحن أشيكي وحن نوذاكي خبرة دايدا مرك تدوصل كوهر مركي عن برامل سرقة نقضي أي شبابكو مدحتويد هوست هذا يبار بولشو أي جوكين إن دروفهان أشيكتين أو كالأي قبين أو مركز تلياشي أنو ياري oo iyo waliba amisom ay sheegeen inta hadda inta ay sheegteen laba sano ka hor waxay ii sheegeen in ciidanku mushahar lahayn in raashin usan lahayn hadii intaas loo xaliyo oo duruufahaas iyo dhibkaas ku jira la xaliyo muddo saddex bilood ah inay xamar kaga saarayaan shabaab ilaahay waa noo fududeeyay intaan joogay waxaan xaqiijiyay bil walba iyadoo hore loo arag inay u helaan ciidamada qalabka sida ee geesiyaasha xuquuqdooda inay helaan bil walba waqtigooda ay helaan iyo raashinkooda iyagana waajibaadkoodii waa guteen waana ka adkaadeen shabaab magaalada Muqdisho ana waa ka horeeyeen annagoo taageero ka helayna ciidamada AMISOM ee markaas joogay oo ahaa Ugandeeska iyo Burundeeska hadda markii laba sano ka hor aan ballantaas qaadanayna waa idin kaga waramay wada kaga xog waramay arintaas waxaan idinku yiri laba sano maayda ku yartahay waxa ay ugu tiraahdeen dareeska qaado iclaami dagaal laba sano wadanka ku horeeyna hadii aad ka soo baxdo waajibaadkaaga maanta waxaan halkan la taaganahay marka labadii sano marka laga gooyo labadii bilood hadda saddexdii bilood oo howlo kale ay bilaawdeen si joogto ah bil walba مو هلسن راشن كينا ايو مشهرات كينا مو هلسن اذا ماذا قلب كسيدا خاصة اذا ماذا حوك بالوالب مو هلاين اذنكو آتلياش متهين بالوالب جوكت مو هلاين حد وقاد وحوري لو اكي ما هين وانا وحا يقفل لسن عنيه كل وقاد اوليدين تاقي ردا انو قبو عيدا كحوك يقودهان عيدا كقلب كسيدا
oo inkastoo aysan badnayn mushaharaadka qaadataan ee aad u yartahay oo ay ahayd budget aan ugu nimid weliba $10 yaa la qaadanay sax u xasuustaan oo bildhaaf $100 yaa laidin siinay horay $100 yaan ka bilownay dhaqaalaheennii wax badan iskama bedelin laakiin waxaan ku guulaysannay ballantii dhankeenna inaan fulinno ilaahay waan ugu guulay aan idin weydiiya marka labadii sano idinka shabaab ma ka horeyseen dalka ma ka horeyseen marka ma odhan karaa marka taliyaashii waagaas joogay ballantii ga qaada ballan idinka ballan fiicnaa ma la odhan karaa waagaas xamar ka xoreeya oo igu yar $3 kaga xoreeyanaa xamar maidinka ballan fiicnaayeen marka ma isweydiiseen marka inaan ballantaas hore u lahayn annaga dhankeenaan ka soo baxnay wixii aad u baahnayd ee intii karaankeena ahaa inaan fulinay laakiin idinku weli aydan wixtaa igu soo noqon oo aydan odhan waqtigi waa nagu yaryahay qorshihii iyo maxaan ku idhaahdaa iyo balaankii aan bedelno waqtaan u baahannah weliba waa waxaad igu darteen rasaas iyo hub ma haysanno taasna waa fuliyada naftigeeda alxamdulilaah maanta dhib kama taagna arrintaas arrinta hubka iyo rasaasta dhib kama taagna arrinta raashinka iyo mushaharaadkana dhib kama taagna arrinta caafimaadkana dhib kama taagna soomaaliyana waxaa haysta cadow aad u fara badan mid dibadeed iyo mid guda labadaba waa haystaan midka dibadda soomaaliya inay istaagta lama rabo sidaan inaad ku jirtaan ayaa la rabaa maxaa yeelay meesha aan ku naallo nimcada aan haysanno nolol ma oggola waxaa la rabaa in nalagu maamulo intaas adduunka oo dhan wax alla wixii kaa xoog badan yaa raba inay ku maamulaan iyagaana ku dagaalsan siday ku maamuli lahaayeen waxay saameyn ku leeyihiin dad waalaheen ah oo dalka nala leh oo muwaadiniina oo shaqada u qabanaya weliba si xasilooni darro siyaasadeed iyo xasilooni darro dalka uu ugu jiro si dowladahaas iyo dadkaas shisheeye ay uga helaan wax alla waxay rabaan waxa la rabo oo sida aan nahay hadda ay tahay inaan ku jirno waxa weeye danta laga leeyahay waxa weeye wax walba oo nalaga rabo inaan yees niraahno oo qabkii iyo dadnimadii iyo damiirkii soomaaliyeed aan meel iska dhigno iyo sharafkii soomaaliyeed aan meel iska dhigno sababtana waxa weeye dee dal waxaa cudub u ah oo xoog u ah ciidankiisa u ah kuwa gudaha kow waxaa ka ah shabaab oo iyaga naftooda gacan saar la leh ee maxaan ku idhaahdaa dibad gacan saar la leh iyo dad kale oo runtii u arka hadduu xaalka isbedelo dalka xaalkiisu bedelo dan inaysan ugu jirin dantooda ay tahay oo keliya dalkan inuu distabilized yahay uusan xasiloonaan macnaheedu waxay tahay waa qof danleeyah oo danaysanaya dantiis ka shaqaysanaya dadka niyadda u dhisi lahaa shacabka soomaaliyeedna waa idinka oo cadowga gudaha iyo cadowga dibadda ka difaaci lahaa taas weeye waxa dalkan aan uga horeyn karno qolooyinka khawaariijta ah oo ummaddeenna iyo dalkeenna iyo dowladnimadeenna iyo sharafkeenna aan doonaynin oo maalin walbaba isku dayaya waxaa ka soo haray waxa weeye argagixisanimo yaa ka soo hartay inay miino iyo bambaano meel soo dhigaan oo la yidhaahdo ciidamada qalabka sida aaway maxaa ku dhacay maxay hawshooda u qabsan waayeen oo shacabka iyo idinka layska keen horkeeno saraakiil aqoon dhinac walba iyo khibrad leh yaa alla idinka dhigay haddaan marka ku mashquulno waxyaabo yaryar oo aan fogeyn nin danaysanaya oo wax meel dhiganaya oo ciidankiisaan ka warqabin waxa weeye way adkaanaysaa inaan guusha keenno xaqiiqatan waa adkaanaysaa shaqada aad haysaan maaha shaqo caadi ah maaha waa shaqo aad naftiina ku waayi kartaan rag idinka fiican ama rag idinka lamida naftooda hore ugu waayeen
oo dadkan meeshaan u taageen soo gaarsiiyey laga bilaabo horeyntii maxaa ku raadaa dhismahan laga xoreynayo shabaab intii soomaali iyo amisom ku geeriyootay iyo xoreynta xamar ilaa laga gaarayo jowhar ilaa laga gaarayo baraawe ku geeriyooday guushii waxay ahayd inaan hayno oo aan weliba uga sii dhowaano meelaha iyagu gacanta ku hayaan maxaa yeele shacabkii baa idin rabaa sheekii kuma jiro waa xaqiiqa ciidankeenuna geesiyiin yihiin oo la yaqaano oo adduunka oo dhan ay ka tilmaaman yihiin idin malihii waa idin hortaaginah laakiin waa astaana leedihiin laakiin dee geesi waxbaba tari maayo hadduusan sarkaal fiican oo nidaamka iyo disbiliinka iyo qarannimada aanan u diyaarsanayn aqoon kasta uu leeyahay waxaa garaadaha u sidataan darajooyinka waxaad u sidataan inaad dalka ka xoraysaan khawaariijtan iyo cid kasta oo soo hunguriyeysa dalkeenna dalkeenna maanta cid walbaa hunguriyeynaysa waxayna u hunguriyeynaysaa dad la'aan lama hayso karti la'aan lama hayso qorshe la'aan lama hayso waxaa nahayo waxaa weeye in la dhaqaaqo shacab fiican weeye shacabka soomaaliyeed waa idin taageeraan waa idin garab taagan yihiin haddaba waxaa loo baahan yahay ciidanka aan haysanno inuu sax yahay ciidanka aan haysanno inuu yahay ciidan jira oo dhab ah haddii dowladdii oo anigu aan madaxweyne uga ahay aan diyaar ula ahay inaan siino xuquuqdooda oo markhaati aad iga markhaati furteen hal sano iyo toban bilood taxana ah aysan bilna waayin waxba naguma aha laba sanoo dambe inaan diyaarino xuquuqdooda waxba naguma aha wax isbedelay uma dhicin raashinkiina waa helaysaan mushaharaadkiina waa helaysaan niyadiskiina iyo moral diskiina waa helaysaan oo waa idin garab taaganahay shacabka soomaalida waa idin garab taagan yihiin waa idin heelan yihiin diyaarayay idin yihiin niyadiskiina iyo moral diskiina waa helaysaan oo waa idin garab taaganahay shacabka soomaalida waa idin garab taagan yihiin waa idin heelan yihiin diyaarayay idin yihiin idinkuse ma difaaci kartaan caruurteenna ma difaaci kartaan walaalayaal waa ogahay inaad difaaci kartaan anaa idin arkay anaa markhaati ah